wararka ka imaanaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa sheegaya in xiisado dagaal halka ay ka taagan tahay labada dhinac oo isku horfadhiya duleedka waqooyi ee magaaladaasi ayaa la sheegaya in rasaas goosgoos ay isweydaersanayaan hase ahaatee labada dhinac ayaa xalay waxaa dagaal culus uu ku dhex maray halkaasi iyadoo la sheegayo in labada dhinac ay su adeegsadeen hoga noocyadiisa kala duwan dagaalka saacadihii la soo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada laascaanood ayaa ku yimid kadib dhaqdhaqaqyo ciidan oo labada dhinac halkaasi ay ka wadeen kadibna dagaal foolka fool ah uu isku bedelay balse saakay wararku waxa ay sheegayaan in labada dhinac dhaqdhaqaaqyo naq, ay wadaan balse sidoo kale ay jirto rasaas goosgoos ah oo labada dhinac ay iswadaersanayaan hase ahaatee somalilan ayaa mar kale waxa ay ku celisay in colaada ka taagan magaalada laascaanood ay wanaagsan tahay in wadahadal lagu wajaho halkaas sidoo kale ismada dhaqanka s c c ay ku eedeeyeen somalilan in mar walba oo ay ku baaqdo wadahadal ay u badasho dagaal toos ah oo ay ku soo qaado magaalada laascaanood labada dhinac ayaa tan iyo markii dagaalka uu ku dhex maray duleedka magaalada laascaanood waxaa dagaalkaasi uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyadoo beesha caalamka iyo sidoo kale dowlada federaalka iyo siyaasiyiinba ay ugu baaqeen labada dhinac in dagaalka ay joojiyaan oo wada hadal ay ku bedelaan hasea ahaatee labada dhinac uma muuqdaan kuwa markaasi u ogaansamaya baaqyada kala duwan ee loo jeediyey iyadoo la sheegayo in ciidanka somalilan iyo kuwa deegaanka s a c saacadihii la soo dhaafay gurmadyo ay kala gaareen waxaana jira xiisad dagaal iyo weliba dhaqdhaqaqyo ciidan halkaasi ka jira inkastoo labada dhinac weli ay rasaas iswedarsanayaan dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay laascaanood ayaana la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay balse labada dhinac ayaa la sheegayaa in hubka noocyadiis kala duwan ay isu adeegsadeen dagaalkii xaley ku dhex maray duleedka magaalada laascaanood